xildhibaan cabdikariin xasan cabdigaras oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa safar xogool noqosha xaaladda dad iyo duunyo ku tagay degmada ballimatan oo ka tirsan gobolka maroodije xildhibaanka waxaa kormeerka ku wehelinayay aqoonyahanka iyo waxgaradka degmadaasi ka soo jeeda waxaana markii xildhibaanku gaadhay degmada si ballaaran oo boqran ugu soo dhoweeyey shacabka degmada oo harkacayaan maamulka degmada guddoomiyaha iyo xogayuhu ugu horeyn waxaa hadalka iba furay oo halkaasi ka hadlay shacabkii iyo maamulkii soo dhoweeyey xildhibaanka waxayna yidhaahdeen xildhibaanka oo maanta soo booqday degmadiisu aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay oo dalkiisi iyo dadkiisi ku soo noqday reer ballimataanna waxaan leeyahay martisoolku waa idinlagu ogaa inaad ku darsataan waxqabad iyo isku duubnaan iyo inaad idinku wax dhisataan biyihii baa halkan idii ah beerihii baa samaysan karaysaan waddadii baa dhir beeri karaysaan dardaaranka reer ballimataan weeye degmadu xag sida kale amnigeedu waa wanaagsan yahay nabadgelyaa jirta wax dhibi ma jiraan dee nimcadu waa taasoo waa taa de biyihii la maydhayo gaadhi kastoo halkaa yimaada isagoo bilaaboodha naga tegi maayo waanu maydhanna nimcada dee taalla degmada nimcaa taalla degmada waxaanu ku dadaalanaa waxaanu ku dadaalanaa waxyaabo badan annagu odhan mayn annagu siyaasi mayno degme siyaasada ma nihino waxbarashadii baanu haynaa caafimaadkii baanu haynaa biyihii baanu haynaa intii lagu faanayay baanu haynaa laakiin waxaan leenahay dee aa ka kordhisaan xildhibaan cabdikariin garas iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka oo la socda aad iyo aad baynu usoo dhoweynaynaa xildhibaanka golaha deegaanka waa degmadii laga doortay si koowaad anagoo ku hadlayaa afkii dadweynaha degmada ballimataan waxaanu kaliya laab usoo dhoweynaynaa xildhibaan cabdikariin garas aanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii ugu dambayn xildhibaan cabdikariin xasan cabdigaras oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dadkii sida milgaha iyo maamuuska lahaa u soo dhoweeyey wuxuuna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaadkii asaasiga ee degmada ballimataan ay ka aradan tahay wuxuuna yidhi waxaan xasuustaa xilligii aanu maanta waxaanu nahay aanaanu haysanin idinkayda ku xidhnaayeen inuu halkan nimi dadaalkii iyo haddii alla kuu sabab ogol yahay qalbi wanaaggii iyo niyad samaantii iyo soo dhoweyntii iyo hilowgii aad nagu soo dhoweyn jirteen hooyooyinka halkaa fadhiya iyo waqtiguba waa waqtigii waan dareemi karayaa runtii waana sababaha ka dambeeya soo noqoshadayda inaan haddii ilaahay dhaa dadkii wax naga dhigay aan la soo dareen noqdo oo balwaayaha iyo xaaladii ku sugan yihiin aan ka soo war helo waa hadafka koowaad ee runtii socdaalkaygani lahaa inaan u kuurgalno degaankan oo ilaahay naga beeray dadka deganna dhiig iyo dheecaabo noogu yaallo inaanu dareenkay ku sugan yihiin iyo duruuftii la jiraan xilligan xaadirka aanu wax ka soo ogaanno wixii karaankaygaana wax ka qabanno ka dowlad hoose ahaan waxaanu qaadannay roolka waxbarashada ee iskuullada hoose dhexe sida kuwa caasimaddaannu wax uga qabanno si la mid a ayaanu halkan iskuulka hoose dhexe 8 galaas ribeyrin ku samaynaynaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo dabrosiis ah oo idiin imanaya in 8 galaas ribeyrin lagu sameeyo dayactir iyo qurxin iyo hagaajin la jaanqaadata caasimadda oo kale in iskuullada hoose dhexe lagu sameeyo iyaduna waa qorshaha cusubee hadda dowladda hoose ay ka hirgelisay ballimataan waxaan isagoon aan ballan qaadayaa inaan deyrkaa iskuulkana haddii ilahay dhaa dhismihiisa aan dhisi doonno oo aan ka dabategi doonno haddaan dowlad hoose aanahay intaanu hagaajinay inaana quruxda ka kala tegine aanu deyrkaana soo xidhi doonno ku xidhi doonno haddii ilahay dhaa xayndaabkiisii intaa waxaa raaca oo baahi egastana ah oo runtii iyaduna baahideedala sidaa ka warqabtaan maamulkiina degmada jooga dadkunbuu ka mid yahay xafiisyo u gaara ma leh taasina waxa weeye quruxdiidii degmada oo qayb dhani maqan tahay ama aynaan jirin bay noqonaysaa anigu halkan ka ballan qaadi maayo inaan degaanka u dhisayo xafiisyadii maamulku ay degi lahayn laakiin waa hadafka koowaad ee aan leeyahay intaan idiin sheegay soo raaca ee aan ka shaqayn doono in xafiiska madaxda degmadu ay hesho xafiis qurux badan oo haddii ilaahay la jaanqaaday standardka xafiisyada degmooyinka oo kale inaynu ka dhisno oo guud ahaan degmadana qurxinaya iyana oo waxyaabaha iga sarada ee baahiyaha ku jira aynu u baahannahay dadka degaankan oo runtii dad gobonimo badan oo qurux badan oo qiimo badan ay ka muuqato ilaa maalintii ayna soo doorteen iyo ilaa maalinkaa maantaana si qiimo leh oo haddii ilaahay kuu samaogolyay sharaf iyo maamuusla markaa nimaadna noo soo dhoweeya ma ilaawi doonno wixii aan naga mudnaydeen insha allahu tacaala
وأمركي لبعض مصدر حالين بنتي لصدور تي أكسب حي دجمدين رنتي وحنا يقف في ثلاثة رينا أدوية كم قرية هي أدوية للشوكبة هذا سوى دجمة هذا بلادن تد كذي يوم مدة شوكتنا يا هذا بطن تاي باهيد عاف ما ده ثالنا رنتي مر والبوشي لبلا مسا قاري قاسي مكفين كرو وحنو باق غير ودنا وشيرك عاف ما تكيع عندك صاي قصيصو أم بلاس قاسي شغلة هي سي واقب تي واجب بي سي واقب تي دجمة ده ميل بوشو قرسي لكن وعلكن ما انتها وحب أنت دجمرو أم بلاس قصب أو كل لب حياة باهيد دجان كتالة عاف ما أحمد سعيد رسي سي بي تي في أرجيسا. وفي أب وابليكيشن عصري أوقع قبطر عيادينا نمانيليت سيدا سان سهل إيفيسين بلاس حوالات تاج بانجيغا إيادينج إزجاسين تا أكوسور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.